abaarihii baahsanaa ee ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey dhulka soomaalida ayaa haatan waxaad moodaa inay soo yaraanayaan, iyadoo raxmadda eebbe ay maasheysay meelo ka mid a dhulka ay soomaalidu degto, taasoo fudeydinaysa dhibaatooyinkii ay la kulmayeen dadka reer miyiga ah iyo sidoo kale xooluhu, sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka soomaalida cabdiqaadir rashiid ducaale. raxmaddu maaragtay roobka meelo kala duwan ay ka daaday, sida gobolka Liibaan oo kale, Shabeelle, meelo kala duwan roobkii dayrta uu ka da-ay, relief badanna ay u noqon doontaa xaaladii lagu jiray. Haddana dowladdu dadaal badan baa la sameeyey, 200 million ayaa khasnada dowladda gurmad degdeg ah lagu dhawaaqay in bulshada loogu gurmado. Isla markiiba waxaa la bilaabay biyadhaan, oo waxa biyadhaan laga fulinaya meelaha ugu sii dardaran ee muhiimka ah, iyadoo lagu xisaabtamayo resoursigeenna. Waxaa la bilaabay cuntadii dadka meelaha abaaruhu ay ugu sii darnaayeen in la gaarsiiyo cuntooyinka dadka, iyadoo gurmadka uu socdo. Alxamdulilaahi, roobkan da-ayana reliif badan buu u noqon doonaa abaarihii jiray inay naga jabaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sii wado. Waxaa xidhiir lala sameeyey hay-ado kala duwan oo iyaguna faragelin ku samayn doono qaybtooda, kaalintooda, doorkooda ka ciyaari doona haddii aan la idmo. Isla xaaladda abaaraha, waxaa jiray barakacyaasha qoloji oo aad la socoteen muddooyinkii u dambeeyey in dowladdu ay gacanta ku haysay, iyadoo resoursigeenu kooban yahay, haddana dadaal badan lagu fidinayo in dadkaas noloshooda dib u habeyn lagu sameeyo. Dhinaca abaaraha, marka si guud gurmadkii waa lagu jiraa. Insha allahu roobkana wax badan buu ka tari doonaa, dowladduna way sii wadaysaa meelaha uusan roob ka du-in iyo meelaha uu ka da-ayba inta dib u kabasho ay dadku ka sameynayaan in loo sii gargaaro. Xilli roobaadka marka la gaaro, biyaha roobka oo qulqulaya iyo sidoo kale togogga biyaha wada ayaa u baahan in laga faa'iidaysto si loo isticmaalo marka ay abaarta imaato, iyadoo dadka Soomaalida aanay arrinkaasi ku baraarugsanayn. Si aad heer sare telefishinka CB jigjiga hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.